سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا قيمها يقدرت مدنا وميل كستوى دافع دوني ده يدعى لدوا تلتوكتان سبح وناكسن قرب وناكسن يهدو وناكسن وقت كستا أوقاي إذن تخيبا وناكسن كسو دوادة وربحنا دي أدن بيهي أما أبي دي مركز تيه قور كستا إيا وربي حل كستا با أرنو قبرتين وحان إذن ودا بوليسكا ملاشيات كارجا حساد لما قعب حي سومالي لان إيه مقالة ده هرقيسا ayaa isu bedelay arwo istaag hadcad iyo maalin cad ayay dadka baaranaya muuqaal cajiib ah oo guriba naxdin midan ayaa idinka wada halka dhinaca kalena aan idin wado maamul goboleedka galmudug ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay la soo baxayaan shidaal gulibana ay soomaaliya oo dhan ay wax ka siin doonaan runtii tani waxa ay tusaale u tahay maamulka ssc khaatumo ama shacab weynaha reer ssc khaatumo kuwaas oo daawanaya شيدال كودا لغا اند سابي وليبانا اد مودو ان القرآن اي كو اخرنايا ايادانا وربحنا يعني دي كتب جينايا حال كموقال كينا وقو عجيبسان وقونا دنبيايانا وكو سابسان يهي ايدن ايدي ليوهوري سيدي اي اهيد لاس عانود مدافيع دا دو قيمها اي بيكا قول قولايا سيدي وي مانتانا فنتي موقال عجيبا اياري الكوضا هذا وينتينا نقود قلن سيدي عددين واحد فضلا هذا نقول سبتهاي سبسكريم صورده لنسيودك صاحبه فربضان ونكسن سيدي لنكوكالا خوري هديا نولو جوكتينا واندك مهد علنية لايكتو مركزتو حانو تردين قلن ملفو فوقيا صاحب فربضان ويقرسينسا وحترية تسالانا كومنتيغا غوسي اياري نقول سيودك تان سولو واد هدبا هدي انكو هرريو بوليسكا سومالي لان كارهان مقالة هرقيسة ayaa isu bedelay nimankii habeenka uu shaqeyn jiray ee loo bixiyay arwo istaag bal marka koowaad muuqaalkan naxdinta leh wulibana CC kaamiradu ay qabatay aan wada daawano runtii waa maalin cad ama waa hadh cad oo iftiima habeen hadday ahaan lahayd maxay ka dhimi lahayd waa maalin cad dreeskii ay ku sheegi jireen inuu yahay dreeska qaranka ayay wataan waa laba nin oo askara kana tirsan booliska somaliland gaar ahaan magaalada hargeysa hase ahaatee gabadhaas ama haweeneydaas ayay xilligaas cad baadhanayaan oo ay ka qaateen wixii ay wadatay taleefan hadday tahay lacag yar hadday tahay dhammaan wixii boorsada ugu jiray ayay harka cad ka qaateen wulibana wadada tooska ayay kala baxeen runtii halka waxaa idinka muuqata in maamulkii dhammaa uu maanta isu bedelay dhammaantii arwo istaag intan waa inta aynu u jeedno hase ahaatee waxaa ka badan inta aynaan arkeen ama inaga qorsoon ee xaafadaha kale iyo daamaha shisha iyo meelaha fogfog waxyaabaha ka dhaca aynaan ogeen shaw haddaynu maqalno hebel ayaa taleefan laga qaaday hebel ayaa boorsadii lagala cararay shaw waa meel beerta lagu wada jiro yar iyo weyn askari hadduu yahay boolis hadduu yahay kii kale hadduu yahay dhammaan waa la wada fooftaga qof ayaaba shaqo u taga xafiis u aada ama dawladda hoose ama maaliyadda ama qaybta customka ama dukaan ama baha qofba meel ayuu subaxii u kalahaa isaga oo quud raadsanaya hase ahaatee runtii xaaladani waa xaalad aad iyo aad u xun waxaana laga soo deyrinayaa xaaladda cakran ee ay gashay maamulka somaliland aynu ka gudubna haddaba usoo laaban madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka galmudug ayaa si cad ugu dhawaaqay inay shidaalka aysan daawanayn oo ay soo saarayaan soomaali maxamed oo dhanna ay wax ka siin doonaan bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano waxaan rajaynaynaa shidaalka kasoo baxa galmudug inuu soomaaliya oo dhan deeqi doono dee annaga gobonimada waa nagula yaqaanaa aasha waa nalala cunaya runaantii arrinta shidaalka waxaaba ka hadashay wasaaraddii dhexe ee federaalka ee hawshaas qaabilsanayd aad ayaa process runtii madaxweynuhu waxa uu sheegay inay shidaalka ay soo saarayaan welibana hadda gacanta lagu hayo shirkadihii ama kambaniyadii ay joogaan kuwa horena ay yimaadeen oo ay qiimeeyeen oo ay saareen halka ay ku jirto iyo halka laga helayo dhammaan inta uu tiriyey oo dhan ayuu shidaalkaas ku jira waxayna sheegeen inay soo saari doonaan dhammaan shacab weynaha ama ummadda soomaaliyeed oo dhanna
ay wax ka siin doonaan shaqo haday tahay wax walba oo ay ku awoodaan ay ka siin doonaan hadaba arintani waxay tusaale cad u tahay shacabweynaha reer SSC ee holhol iska daawanaya ama aad moodo inay ku dul dikrinayaan ama ay ku akhrinayaan quraan holhol wacan weey meel muran xitaa macnaha geli karta halkan maamul hebel baa ku haysta maamul hebel baa halkan qabiil hebel ma jirto holhol wacan runtii in a chance kaas ay iyaguna reer SSC ay ka faa'iideystaan ayay tani waxay tusaale u tahay in iyaguna ay ku dabadeeydaan oo ay shidaalkooda ay la soo baxaan si dadkooda iyo shacabkooda dhamaantoodba ay qani iyo taajirin ay u noqdaan muqaalkeena u dambeeya waa muqaal aad iyo aad u cajiib ah waxa uuna ku saabsan yahay gudaha magaalada Lascaanood bishan bisheedii hore ama sanadkan sanadkiisii hore runtii xaaladu siday ahayd magaalada madaficda ku socota iyo duqeymaha wax laga sheekeyn karo ma aha bal marka koowaad muqaalka aynu daawano kadib ayaynu u sii gudagali doonaa runtii waa muuqaalkan cajiibka ah bishan bisheedii ama rabadaantan rabadaanteedii hore runtii hal qof oo dhex mari karaya halkaasi ma jirin madaafiic iyo duqeymo iyo xasuu ku socday daraaddeed hase ahaatee maanta waa kaas waa ilaahay mahadii mar haddii zaxmadda intaa la eg ama jaamka intaa la eg ee magaalada meel la kala maro la la'yahay وإلهي مهدي وتلك الأيام نداولها بين الناس معلمه إياغا أيا إسبت بدلي بشن بشيدي حالكاس ميت إيا راوة إيا ليك أيا دات سنة ما أنتنسي ودو تشيد دان هذا دلي سوء قاردي إلا يدن ماتك سبسكاري من صور دي رنسي ودك صاحب فربضان ونكسن سيد إدنكو كلا تنين تنكو كل مدونو في أمان الله